عوضة أيالو وعرك السهل عنوري وعالمت كو خير لي maamulka haamaha kaydka shidaalka magaalada Berber iyo shaqaale weynaha haamaha ayaa habeenimadii xalay waxay bilaabeen dabaaldegga xuska 18 May iyagoo subaxnimadii saaka fagaaraha hore loogu talagalay munaasabadaas in lagu xusoog si aad uga dhaxmuqday maareeyaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berber Ahmed Ibrahim Abdi maareeyuhu ku xigeenka haamaha kaydka shidaalka Cafaan Cabdo Xamud oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay shacabka heer Soomaaliland iyo shaqaale weynaha haamaha kaydka shidaalka magaalada Berber ugu hambalyeeyay guurada bisoodaraad ee 18 May aanu bisha May koodeedii aanu bilownay u diyaar garowga qabanqaabada 18 May sanad guuradii 19aad ee gooni isugaaga jamhuuriyadda Soomaaliland oo Ilaahay ka bareeyo inay sanadkan ahaato ixtiraaf degdeg ah inuu Ilaahay ina siiyo insha Allah malka xigta waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ku-xigeenka labada guddoomiye golaha iyo golaha wasiirada golaha wakiilada golaha guurtida maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 19aad ee ka soo wareegtay gooni isutaaga jamhuuriyadda dimuqraadiga ee Soomaaliland waa 18kii May waxaan imika dhammaynay xafladii baa dhammaatay waxa dhammaatay ilaa wiig baan u soo soconay hawshan inaan ka qabanqaabino waxaa la isugu yimid fakaaraha weyn ee magaalada Berber aad iyo aad baa laga soo wada qayb galay waxay u dhammaatay si aad iyo aad u qiimo badan maalintan taariikhda lahayd waa la muujiyey waa laga sheekeeyey aad iyo aad baa dadku muxuu ahaa u dhegaysteen taariikhda maanta waxaad moodaa jamhuuriyadda Soomaaliland inaa cirkaa maraysa iyo biidnillaahi alkariim ay u hadhay oo keliya in la ictiraafo ictiraaf waxa uu baa u haray laakiin dowlad ahaan iyo nidaam ahaan iyo wax kastaba cirkay martay runtii muxuu ahaa waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa shaqaalaha BOT oo si weyn uga qayb galay xafladan aad iyo aadna u dadaalay wax weynna muujiyey idiga waxaan aad kala salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda dimuqraadiga Soomaaliland mudane Muuse Bixi Cabdi iyo dhammaan muxuu ahaa ciidamada qaranka mujaahidiinta dadka u soo dagaalamay dalkan warfaafintaad iyo warfidiinkan aad baa idin salaamayaa aad iyo aad baad mahadsantihiin hawsha weyn aad qabateen Xamse Axmed Ciid wararka telefishka codka bariga Afrika magaalada Berber